kormeerkani wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo wafdigani hoggaaminayo ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ugu kurgeli lahaa habka iyo hanaanka uu socoto diiwaan gelinta codbixiyasha Soomaaliland ee ka socota gobolka Maroodi Jeex iyo deegaamada Hoosimaada waxana ku weheliyay kormeerkani gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex maareeyaha heerka raashinka qaranka waxaanay soo kormeereen sagaal tuulo hoos imaada degmada Laaskeel oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex waxa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland mudane Cali Maxamed Cilmi waxa aanu guud ahaan ku booriyay in ay shacabku ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyasha isagoo wasiirku mid u soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu waxaan ku boorineynaa dadweynaha degmada Laaskeel inay diiwaangelinta qaataan iyo dhammaan dadweynaha reer Maroodi Jeex waxa weeyaan fursadii ba haysataan 7 cisha iyo goobtan oo laysa wixii ka dambeeyay magaalada gudaheeda Hargeysumay noqonayaan saadirteed imka waxay noo haray 2 cisho khamiistii jumcaha ay noo haray marka waxaan leenahay dadweynaha ku boorineyna inay istiwaan gelisaan si aad xaq aad leedahay iyo xaq aad lagu leeyahay labadaad u gudato marka waxaan idin ku boorineyna in aad dhammaan istiwaan gelisaan sir xaq aad leedahay inaad waxna doorato laguna doortay aad labadaba aad u hesho bada saabka xigeenka gobolka Maroodi Jeex Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa guud ahaan shacabka ku nool deegaamada Laaskeel iyo deegaamada Hoosimaada waxa uu faray in ay diiwaangelintu muujinayso qaranimada Soomaaliland isla markaasina dadku ay ka faa'iideystaan muddada ay socoto anigu ku hadlayaa afka gobolka Maroodi Jeex waxaan farriin u farayaa dhammaan gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan degmada Laaskeel ee aanu kormeerka ku marayno iyo tuulada Jaleelo oo ka mid ah Laaskeel diiwaangelin baynu ku jirnaa diiwaangelintaas oo diiwaangelintii codbixiyayaasha taas oo qaran ahaan aynu tartamayno gobol ahaan degmo ahaan iyo tuulo ahaanba waxaan leeyahay walaalayaal barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen fadhiga hal laga kaco codka kaliya ay naga baaqda waa inaga dhiman yahay gobol ahaan buu inooga dhiman yahay qaran ahaan buu inooga dhiman yahay tuul degme ahaan buu inooga dhiman yahay tuul ahaan buu inooga dhiman yahay waa danteena guud iyo gaarba maareeyaha xiriirka raashinka Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi ayaa aad ugu mahadnaqay dadka sida habsamida leh uga qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyasha waa goobtii afraad halkan aan maraynaa waxa weeye xunba weyne runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee kuyugu ku jira saacadda ee sida hagar la'aanta ay isu diiwaangelinaya waxaan ku boorinayaa dhammaan intii aan isdiiwaangelinay inay si degdeg ah isu diiwaangeliyaan waa chance ay degmadu yeelanayso waa tartan ay kula jirto degmooyinka kale Laaskeel qaar ka mid ah dadka deegaamadaasi diiwaangelintu ka socoto ayaa soo dhaweeyay waxaana sheegeen in waqtigii hore ay haysay abaar aad u baahsan isla markaana waqti xaadirkan la galay xilligii guga waxaana u soo jeediyeen guddiga doorashooyinka in waqtiga loo kordhiyo si ay uga faa'iideystaan diiwaangelinta codbixiyasha diiwaangelintu si fiican bay horta noogu dhacday laakiin dadkii baa naga kala guuray roobabaan xidhay abaar baa markii hore nahaysay markii abaartu ay nahaysay dadkuu naga kala guuray laakiin waxaan doonaa waan ku codsanaynaa commissionka sharafta leh in loo kordhiyo muddada iyo waqtigan sababtay tahay maanta agu anaga noo kowa markaasi aanu diiwaangelinta uga qayb qaadano waxaanu jecelnahay in naloo kordhiyo waqtiga waxna loogu daro dhinacooda waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan waxaanay sheegeen in diiwaangelintu tahay mid qaran isla markaana loo baahan yahay in loo soo wada baxo si kastaba ha ahaatee kormeerkani wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo wafdigani hoggaaminayo ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaan gobolka Maroodi Jeex diiwaangelintu si habsami leh uga socoto iyadoo ay bilaabatay 30kii bisha Abriil isla markaana shacabku safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyasha